maanta waxaan caleemo saaraynaa, waan halkan ku caleemo saaraynaa ugaaska beesha gaaljecel, kaas oo ah ugaas xuseen, ugaas cabdullaahi, ugaas maxamed, ugaas cilmi. munaasabadani oo ahayd mid aad u ballaaran ayna ka soo qayb galeen culimaa u diin, salaadiin, waxgarad, oday dhaqameedyo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isla markaana lagu caleemo saarayay ugaaskii 22-aad ee mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan, ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Show oo hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ugaas xuseen, ugaas cabdullaahi, ugaas maxamed oo ah ugaaska la caleemo saare ayaa waxaa goobta lagu calaamo seerayay la keenay, isagoo ay kor u wadaan salaadiin iyo oday dhaqameed, isla markaana ay caleemo qoyan ku soo dhowaynayaan boqolaal dad ah oo ka tirsan dadka ku dhaqan deegaanka Show oo duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. goobta ay munaasabadda caleemo saarka ugaas xuseen, ugaas cabdullaahi ay ka dhacaysay ayaa waxaa buux dhaafiyey ugaasyo, salaadiin, waxgarad, oday dhaqameedyo iyo weliba culimaa u diin ka socday beelaha Soomaaliyeed, kuwa oo gobollo kala duwan uga yimid si ay uga qayb qaataan caleemo saarka ugaaskani. qaar ka mid ah cuqaashii caleemo saartay ugaaska iyo weliba kuwii ka qayb qaadanaya ayaa waxa ay goobta ka soo jeediyeen hadallo ay ku taageerayaan ugaaska, iyagoona goobta dardaaran iyo ducaba ka soo jeediyey. maanta waxaan caleemo saaraynaa, waan halkan ku caleemo saaraynaa ugaaska beesha gaaljecel, kaas oo ah ugaas xuseen, ugaas cabdullaahi, ugaas maxamed, ugaas cilmi, ugaas jirow, ugaas maxamed, ugaas nuur, ugaas maxamed, ugaas diini, ugaas dhaayow, ugaas erabale, ugaas mahadalle, ugaas dhoorre, ugaas absam abroone, ugaas caamir, ugaas cumar, ugaas madhaluug, ugaas diinle, ugaas hufane, ugaas dhayl yare, ugaas dhega weyne, ugaas xaaji saalax. ugaaska allaha barakeeyo, baraka allaha saaro, ugaas ixluuha ahaanin weekaw abyaalahaadiyaas dhihi jiray gaaljecele, abyaalihiisii hore ahaankii u dhaqmay allaha ka dhigo. saanta beriga oo lagu soo saaray, xilka beriga lagu saaray, saan dheeroo socod lahaas rabaa adiin garabkaada allaha galo. waxaan maanta farxad ah annako intaan dhan oo gobollo badan oo meel walba ka kala imaanay inaan isku imaanay meeshaan, ilaahay fadlagiisa waaye keenna ma ahin, ilaahaygii nusu keenay. waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiina, ilaahaygaas mahad iska leh. intaas ka dambe ugaaska waxaa loo dhiibay xil culus, inaa carna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. ammaanada allah la garab galaan leenahay, kii barakoobna allah ka dhigaan leenahay. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. insha allahu tacaala, maadaama kitaabka sunnada gacanta ku wato, ilaahay subxaana wa tacaala uu kalaga saarto beeshiisa, waa kala saartay asal ilaahay ha kala saarto, diintiisana waa ku qanacsan yahay, ku qanaca ha ku dhigo. annaguna ugu hambalyaynayna ilaahay u barakeeyo, caafimaad ilaahay siiyo, diintiisa ziyaada alla u ziyaadso, ugaas xuseen, ugaas cabdullaahi, ugaas maxamed oo ah ugaaska isagu la caleemo saaray ayaa waxa uu gabagabadii nabadoonnada iyo waxgaradka ka codsaday inay la shaqeeyaan, isagoona ballan qaaday in xilka loo caleemo saaray u gudan doono si xaqa waafaqsan. dhammaan aqoonyahanada beesha gaaljecel, waxgaradkeeda, nabadoonadeeda, shaqadaad ii dhiibteen, haweenkeeda, dhalinyaradeeda ma igu taageeraysaan shaqadaad ii dhiibteen? haddaan ku baahanno, haddaan ku rafaadno, haddaan ku dhimanno, wax kastoo laga soo gaaro annaga oo wada shuuraynayna, shaqadaad iigu mateen mii la qabanaysaan? dhammaan walaalaha, shaqadaad iigu mateen ee aad ii doorateen, nin ka soo bilaab orod ilaa yaraan meeshaan waxa ii keenay ujeedeen, ilaa aan ka fadhiisto gacanta gacanta ii geynayso ujeedeen. shaqadaas inaad ila qabataan idinkoo uurkoora oo mid ah oo isu calaamsiiyo
انتينا ديار موتي ان شاء الله ان شاء الله ور ديار موتي الهي يقدر ديار موتي تقعد انا محافظ لنبا الهي سبحانه وتعالى ما انت قيام بهم سوجو جنه ويجنا ان امتنا طبعا دقن في لهاد ان انت تجليو انت شريعه الاسلام كوح كبحصن inta badan beelaha Soomaalida ayaa iyagu waxay caadi dhaqan u leeyihiin in wax garadkooda ay caleemo saaraan iskana soo xulaan ruux ay u arkaan inuu hoggaamin karo isla markaana uu gudan karo amaanada loo dhiibto. Be nice.